dawladdi xasan cali khayre iyo filla soomaaliya waxa ay qabteen oo ugu weyn dalkay kala siyaasada geliyeen maamuladii bay ku duuleen cid kasta ka fikra duwan bay duulaan ku qaadeen muwaadin soomaaliyeed oo xaq u lahay waxay u dhiibeen cadow u dhiibeen oo taariikhda maanta baal dahab u gashay baal fooxun mugdiga u gashay muwaadin soomaaliyeed bay cadow gacanta ugu dhiibeen maamuladii dhisnaa oo dhisnaa iyagoo diyaarsan bay duulaan ku qaadeen oo ay burburiyeen caasimadii soomaaliya intaasoo ciidan joogta meeshay amnigoodii si tartiiba usug lahaayeen oo dadkii kasban lahaayeen ganjeelyaal baa lagu xira marka ma oran karo soomaaliya bay horumar gaarsiiyeen ma oran karo hal mid anigu waa ku ammaanhayaa keliya hal qodob waa uqrahayaa inay dadka shaqaalaha iyo hay-adihii dowladda mushaarkoodu wax kasta ha ahaado inay intaa ku dadaaleen taas waa ku ammaanhaya oo wiilkan maskiinkaa subaxii xaafiiska soo kalaha gurigiis kasoo kalahaya oo hooyadii iyo aabihii iyo caruur biil ka sugahaya inay xoogaagooda siiyeen horta taas aad iyo aad baa runtii ugu ammaanhaya taas ma inkirahayo laakiin dalka horumarkiisii iyo isku xirnaantiisii laakiin inuu musuqmaasuqii laga hortagay in wadahadalada somaliland la furay yaan la dhammaystirin haddii la doono oo laysu tegay oo markii ugu horreysay xitaa si foolka foola dhul soomaaliyeed oo jibuuti laysugu tegay arrimo badan ay ku guuleysteen baarlamaanka sagaalaadood ku jirtay xildhibaanadiisa xitaa waxaa la sheeganaysan mushaar qaadan jirin ilaa haddana baarlamaanka soomaaliya iyo askartii soomaaliyeed iyo shaqaalihii dowladda mushaarku ay si toos u qaataan dad badanaa musuq maasuq loo xiray dowladdan ka hor waxaa la sheegay inaan la arag qof musuq maasuq maxkamad loo soo taagay oo agaasimayaal ay ku jiraan oo mas-uuliyiin kale oo hay-adaha dowladda ka shaqeeya ay ku jiraan intaasoo dhan maysan ku muuqan horta hal mid waaba sheegaba dhinaca mushaarka waa sheego inaad ku noqoto anaan ku noqdo horta maaha masuq maasuqa wiil xuna agaasimaha loo xirhayo waa agaasimayaal guud laakiin ha loo xiro way wasiiradii ka waaweynaa waxa maanta nairobi iyo adduunka iyo maraykan iyo gobollada waqooyi galbeed iyo meel kasta saraha laga dhistay maaragta ma lacag ay leeyihin ba ka keensa waay loola xisaabtami waaye weli maaragtay wasiir lala xisaabtamay oo dhibaato gees la xisaabtay maaragta laakiin xoogaa horumar la gaaray soomaali taa horumar lama gaarin masuq maasuqa ka xun miyaa jira in boqolaal kun oo qof facebooka lagu maalgeliyey oo intaasoo kun loo diro oo la yidhahda dadka naga fikra duwan caaya masuq ma xagee laga keena waxaa lagu maalgeliyay xagee laga keena xamar ma tagta ma adagta waxaa bixinahaya filla soomaaliya bixinaysa dad baa u xirsaaran huteelada xamar dadka degan maarata u jiifa wadaqaaqdayaashaho markii nin hadlo ama nin siyaasigu hadlo tv-ga soo fariisanaya inta loo yeero waxaa kharashka lagu bixinaya uma jeedaan miya cadaynteeda waanu haynaa waa ogyahaylacagtaas waxaa la baxsha 3 kun qaar baa baqaata 4 kun qaar baqaata hoteelada waxaan ognahay intaan anigu xamar joogay hoteelada lacagta laga baxsho oo la bixiyo dadka jiifaan ognahay guryaha loo kareeyey oo 19 iyo 22 loo jiifaan ognahay nin walba wuxuu leeyahay xamar dhan bay ku yaalaan xaggee kaga yaalaan waxaan rabnaa abdiareeda ku yaalaan waxay ku yaalaan mar 4 bay ku yaalaan hoteelada waxaa la jiifa aljazeera looda jiifaa swl baa la jiifaa ma dowladda soomaaliya bixisaa ku qoran dowladda soomaaliya bixisa waanu ognahay iyadaa bixisa waa markhaati ma doonto taariikhdu maray tahayna waa lasoo saari doonaa hoteeladuna waa ogyihin wax qarsoon maahan bil kasta biilkeeda wasaaradda maaliyadda loo dhiiba adeer anigu haddii wax badan baan ogahay cadadkeeda ma noo sheegi kartaa intay dhanta cadadkeeda xilli allaale iyo xilliga loo baahdo qaarba waxbaa la baxshaa xilli allaale iyo xilligeeda loo baahdo ayadoo dokumentiyo qoran baan rabaa inaan saxaafadda usoo dhigo oo qabo qolo walba inta laga bixin jiray ama wadaad mawaad aragtay wadaadadii xasan sheekh qeylin jiray mawaad aragtay xay ku dambeeyey wixii muxuu ahaa xasan sheekh kuqulasha kuwa hadda waxay joogaan markaa tawar maxaad ninka u mucaaradaysa adeer dowladdan shaqaalan uma tihid adeer waxaana dowladdii horekari baan ka hela marka dadka maanta joogaan naftooday fiirsanhayaan qarannimo ma fiirinhayaan dowladnimo ma fiirinhayaan horumar ma fiirinhayaan marka adeer waxaasoo dhan dadkii o dhan baa la aamusiyey waad ogtihiin oo saxaafaddii o dhan baa la wada aamusiyey oo intii hadashay la wada xirxiray oo cararay saxaafadda markay hadda ku wareysanhayaan in badan baa waxay ku leeyihin cabdibarow waxaa nagu farafarayni marka wax badan baanu ognahay anigu aan siyaasi ahaado laakiin adeer wax badan baan waxaan ogahay siyaasadda soomaaliya ama dhinaca intelligenciga ama mukhaabaraadka khibrad baan uleeyahay wax badan baan ogahay marka waxyaaba aydaan ogeyn baa jira marka waxaasoo dhan waxaanu rabnaa inaanu xilligan dowlad kalaguurka intay socoto inaanu diyaarino dowlad cusub markay timaado aanu soo bandhigno si loogula xisaabtamo waxaan wixii sameeyey faldambiyeedkan wixii sameeyey dadka mucaaradka qaarkood in la aamusiyey baad sheegtay warbaahinta qaybtood dad badanna in lacag lagu siiyo sidii ay dowladda u ammaani lahaayeen ama baraha bulshada ay uga difaaci lahaayeen qaarkoodna waxaad sheegtay inaad caddeyn hayso waad soo bandhigi doontaa laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladda aad ku jirtaa adiga weli xiriir ma kula soo sameeyeen
ان رنتي حمر انت شو وايلا سمية انت انا هاد ماركتي سغال بلوت كل دول امريكا معانا وايلا سو سمية وحبض انا وابلن قادين لكن دمير كي قام وحان سينكرين ان انسيستو صدنا دير اما شريدا دير اما دات كان شلي ساوغا او عمبارين او عيبادة او سو بندقهي ما انت ان ان هوستو ليدي هذا وردي اصلا وحان نقضي عادقات ونقضي مركا انا دمير كي قام وحو كوين محيبو بلن قادين مركا waxayna ballan qaadeen lama arkay dhaqaale ballan qaadeen kuraas wax xarbtay kursi wax xarbtay ballan qaadeen marka maxay ku leeyihiin dhalisha nagada dhalisha joojiyo dawladda la shaqeeyo ee hebel iyo hebel iyo hebel ba muxuu waa soo xarwadeen hebel iyo hebel ba waxba la siiyaa inta hata lacag badan bay cadideen qaar ba korray bishii 3 kun baan ku seenayna qaar ba 10 kun baan ku seenayna qaar ba kuri muxuu wax xar ha wax xarbtan ku seenayna laakiin damiirkayga diiday inaan waxa sameeyo oo dalkiyo baaba ahay dalkan waxaan uga meesha laga soo cishay dibka Soomaali loo soo maran ogaha damiirkaygan siinayna inaan laaluush qaato oo la aamusiyo oo aan ka leexdo kursigaas aan ka macaansado kursigaan bari waa ka tagaya laakiin hadaan laaluush maanta qaato barito waxaad ogaanaysaa inaad meel xun galisid dad waanaysa anigu waxaan u hadlayo oo aan dheerinayo oo aan waxaan hala saxo waxaan rabaa dowlad Soomaaliyeed in la helo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku noolaadaan amni laakiin dowladnimo laguma noqdo laaluush iyo iga aamus waan ogahay dad badan oo idinna ogtihiin mucaarad ahaa oo Xasan Sheekh Kaayid ku dhujin jiray oo baraha bulshada dagaal xun ka waday oo mucaarad ahaa inay maanta hargeysa wada dhooban yihiin oo wada mushaar yihiin ama wadaad ha ahaado ama siyaasi ahaado oo aad ogtihiin qaalin oo haddu hebel ma oranayo oo markii nin ka soo jeedo koonfurta Muqdisho ka soo jeedo oo hadlo laga daba hadalsiinayo oo la war maxaa kugu dhacay adeer dowladan waxaan ka helay waxaan ku horkeedi karin marka qofka damiirkiis inuu shaqeeyaa fiican waxba i tari mayso laaluush lagu aamusiyo oo berri aan dhamaado markii berri maanta laaluush lagu aamusiyo oo aan maanta dowladda u sacbi way fiican tahay oo dowlad kale berri tagtimaado oo ayana aan mucaarado maxaa la arkaya waxaa la arkayaa nin hunguri oo ordahay baa la arkayaa marka anigu arrimahaas mar la igu iman mahayo codkayga iyo meel kastana waxaan gaarsiiyaa oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed uma qalanto codkiisa qofal in la gato no vote for cash baan leeyahay